filigu wuxuu ku bilaabanayaa diyaarad aan duuliyaha lahayn taasoo dul hahaabaysa magaalo ku taala dalka Afghanistan. Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ayaa waxa lagu arkay ciidamada militaryga Mareykanka kuwaas oo gudaha ugu jira tankiga iyagoo isla markaana meeshii lagu dilay. Intaa kadib nin la oran jiray Jesse Smith ayaa la arkay isagoo aan si kala sooc lahayn u tooganaya. Dhacdadaas kadib raadiyaha militaryga Ingiriiska ayaa sheegaya in Jesse Smith uu ka baxsaday isbitaal maxalli ah. Waxa kale oo la sheegayaa in Jesse Smith uu qabo xanuun dhanka maskaxda ah kaasoo ay sabab u tahay dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii uu kula jiray Afghanistan. Sidaa darteed Jesse waxaa lagu daray dadka la raadinayo. Waxaa kasoo wareegatay hal sano Jesse Smith wuu beddelay magaciisii, wuxuuna u beddelay Joy Jones, waana derby chief markan, mana haysta guri uu seexdo. Habeen habeenada ka mid ah gees cidla ah laba tuuga ayaa waxay garaacayaan dadka derby chiefka ah kuwaas oo ku jiro Joy. Mid ka mid ah saaxiibada Joy oo gabar ahayd taasoo lagu magacaabo Isabel ayaa weydiisanaysa in Joy uusan mar danba dagaalamin, uusan tuugtan la dagaalamin. Laakiin Joy wuu ku khilaafay arrintaas. Kadib markay u sheegtay inay cararaan, wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo tuugtii. Nasiib darro, Joy waxaa ka damqaday nabaradii kasoo gaari jiray dagaalkii uu kula jiray Afghanistan, taasoo keentay inuusan la dagaalamin tuugtan. Dhammaadkiina wuxuu kaga baxsanayaa saqafka guri dabaqa, halkaana wuxuu kasii gelayaa guriga dabaqa ahaa isagoo jibinaya markaa daaqadii. Nasiib wanaag, milkiilihii gurigu muusan joogin. Joy ayaa markaa nastay, wuxuuna cabayaa dhala khamriya. Marka uu nasto wuu qubaysanayaa, si la mid ah wuxuu iska jarayaa timaha markuu ogaado qaabka uu ogyahay. Intaa kadib wuxuu xiranayaa dhar uu leeyahay milkiilihii gurigu. Markuu rabay inuu ka baxo aqalka si lama filaana, wuxuu maqlayaa mashiinka oo ku jawaabaya in milkiilihii gurigu uu maqnaan doono ilaa 1 Oktoobar. Taas macnaheeduna ay tahay in gurigan 8 bilood aan la imaanaynin. Taasoo keliya maahan, si la mid ah wuxuu helayaa furayaashii guriga iyo furayaashii gaarigaba. In yar kadib wuxuu waraaqo badan ka dhexelayaa kaarkii deynta ee milkiilaha. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansanayaa inuu halkan joogo maadaama uu haysto guri faaruqa iyo sidoo kale lacagba. Ma uusan ogeyn in Isabel ay soo weerartay tuugtii. Habeenkii dambe wuxuu isticmaalayaa kaarkii deynta ee milkiilaha si uu lacagta ku jirta ugala baxo. Kadib lacagta ayuu wuxuu ku soo iibsanayaa khamri, wuuna sirqaamayaa habeenkaa. Markuu sirqaansan yahay, wuxuu mararka qaar soo xasuusanayaa dagaaladii uu soo galay. Intaa kadib wuxuu raadinayaa inuu arko gabar lagu magacaabo Christina oo ahayd gabar quudin jirtay markuu derby chiefka ahaa. Wuxuuna Christina weydiinayaa inuu arkay Isabel iyo in kale. Christina ayaa ugu jawaabaysa inaysan arkin maalmahan. Joy dabadeed wuu baxay kadib markuu lacag ku filan siiyey Christina. Habeenimadii Joy ayaa wuxuu ku riyoonayaa waqtiyadii ay dagaalka ku jireen. Tan iyo xilligan la joogana feeriis waxay dareemayaan xanuun, waxaana soo baxday in xanuunkan uu kasii darayo. Sidaa darteed Joy wuxuu go'aansanayaa in Christina uu weydiisto caawimaad. Christina waxay kula talinaysaa inuu aado isbitaal. Si kastaba ahaatee, Joy wuu diidayaa arrintaas sababtoo isagu waa baxsad. Joyna markan wuxuu ku qasban yahay inuu isticmaalo kaarjibin si uu xanuunku uga yaraado. Intaa kadib Joy wuxuu raadinayaa halka ay ku sugan tahay Isabel, isagoo waraaqo sursuraya goobihii derby chiefka. Muddo kadib jawaab ayuu ka helay Isabel, waxayna u sheegtay inay fiican tahay. Isabel ayaa hadda la shaqaysaa mid ka mid a tuugtii soo weerari jirtay. Joy ayaa isna wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo diriska oo guriga kusoo gargaraacay. Maalintii xigtay wuxuu go'aansanayaa inuu shaqaysto maadaama ay lacagtii yareed kasii go'ayso, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo makhaayad Shiina ah. Maalinba maalinta ka dambaysa Joy wuxuu si aad ugu dadaali jiray shaqadiisa, ilaa hal habeen uu maamuluhu ka codsaday inuu eriyo macaamiisha diidan inay baxaan marka maqaaxida la xirayo. Markuu u sheegay inay baxaan, waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan, balse isaga ayaa ka guulaysanaya. Xirfadiisa dagaalka ayaa waxaa ka yaabay milkiilayaashii maqaaxida. Kadib wuxuu goobta ka baranayaa maafiya Shiineesa, kaasoo lagu magacaabo Master Choi, isagoo u sheegay inuu raadinayo qof darawala. Wixii markaa ka dambeysayna, Choi waxa uu beddelayaa shaqadiisii, wuxuuna darawal u noqday Master Choi. Mararka qaar markuu shaqadiisa ku jiro, Choi wuxuu aadayaa dugsiga inantiisa si uu arko xaaskiisa hore iyo gabadhiisa. Si kastaba ahaatee, uma suurtagelayso inuu la kulmo. Joey ayaa darawalnimada wuxuu ka shaqaysanayaa lacag tiro badan, laakiin weligii ma ilaawayo dadkiisii derby chiefka ahaa, wuxuuna inta badan siiyaa cunto. Maalin maalmaha ka mid a, Joey ayaa si lama filaana wuxuu la kulmayaa xaaskiisii hore goob markaa dukaana. Si kastaba ahaatee, xaaskiisii ayaa cadhootay markay aragtay, wuxuuna u egyahay nin taajira. Tan iyo markay kala tageen ninkeeda, waxaa soo food saartay dhibaato dhaqaale la'aan, wuxuuna siinayaa lacag tiro badan kahor intaysan dukaanka ka bixin. Nin rageed maalin maalmaha ka mid a, wuxuu Christina usoo dhiibayaa hadiyad iyo dhar. Joy ayaa sidoo kale fariin u diraya Christina oo ka codsanaya inay casho isugu yimaadaan caawa. Christina ayaa aqbalaysa martiqaadkiisa, laakiin markii saa ugu timaado waxay isla markiiba u sheegaysaa in la dilay saaxiibadii Isabel, waxayna booliisku meydkeeda ka heleen qarka webiga. Warkaas aad ayuu markaa uga cadhooday. Kadib markii miyirkiisa usoo yara laabtay, Christina
waxay weydiisanaysaa inuu sii wado wanaagiisa. Maalinta xigtay, Choi wuxuu ku fikirayaa inuu aargudo dhimashada Isabel. Dabadeed, wuxuu tagay labadii tuugada ahayd ee soo weerar jirtay. Labadii tuug ayaa markay arkeen kan xay. Hadda, mid ka mid ah ayaa wuxuu sameynayaa inuu ku taago Mindy, balse Joy ayaa isna xulo soo baxaya malqacad, talasoo dhahaya mid ku cunaya. Intuu mid ka mid ah tuugtii qabto, ayuu wuxuu ku dhex tuurayaa qashinka, halka kii kalena uu uga hanjabayo inuu dili doono hadduusan siinin xogta rasmiga ah qofka dilay markaa Isabel. Isagoo aan garanayn magaciisa, tuugu wuu u tilmaamayaa keliya, wuxuuna oranayaa waa nin 30 jir, ishana waxaa kaga yaala nabar. Dhan kale magaalada, waa nin ka ganacsada markaas daroogada. Dhowr maalmood kadib, Choi wuxuu u soo dirayaa Christina warqad, isagoo ka codsanaya in si dhaqso ay ugu timaado. Markay u timaado, wuxuu weydiisanayaa caawimaad si ay uga qayb qaadato inay soo saaraan qofka dilay Isabel. Intaa kadib, Christina wuxuu u kaxaynayaa gurigoodii. Intay jidka sii socdaan, waxay ka sheekaynayaan caruurnimadoodii, iyada ayaana markaa taariikhdeeda uga sheekaynaysaa waagii ay yarayd waxay jeclayd inay noqoto qof markaa ku caana qoobka ciyaarka. Markay 10 jir ahayd, waxay baran jirtay qoobka ciyaarka, balse nasiib darro ayaa ku dhacday oo macalinkeedii ayaa kufsaday, iyadoo aan qaangaarin ay macalinkii garaacday. Si kastaba ahaatee, lama xirin macalinkii ee shaqadii ayaa laga eryay. Joyna wuu aamusay markuu ogaaday qisada Christina. Maalinta xigtay, wuxuu la kulmayaa islaan lagu magacaabo Madam, isagana waxaa la socdaa ninkii uu u shaqayn jiray. Madam ayaa wuxuu la wadaagayaa sifooyinkii qofkii dilay Isabel. Maadaama Madam ay garanayso waxyaalahaas si aan kaaga caawiyo, waa inaad kaxaysaa gaarigan oo si qarsoodi aad ku gelisaa UK. Isagoo hubinaya rakaabka baabuurka saaran, wuxuu arkayaa gacmo ka soo baxaya oo gargaar dalbanaya. Mid ka mid ah gacmahaas waa ilma yar, isagoo cagajiida ayuu wuxuu kaxaynayaa gaarigii. Intaa kadib, wuxuu helayaa qofka uu raadinayo xogtiisa, kaasoo lagu magacaabo Max. Maalinta xigtay, waa 1 Oktoobar, Choi wuxuu weydiisanayaa Christina inay sawir ka qaado, wuxuuna rabaa inuu u diro gabadhiisii yarayd si gabadha yar ay u malayso inuu yahay aabbe wanaagsan. Waxayna wax ka cuneen maqaaxi, halkaasoo Christina ay markaa ku macsalaamaysay Choi, sababtoo ah biri ay waxba bixi doontaa Afrika. Si kastaba ahaatee, kahor inta aysan bixin, Christina waxay Choi u raacaysaa gurigiisii. Markay guriga tagaan, nasiib darro, tani waa maalintii u dambeysay waxaana imaanaya mulkiilihii guriga. Markii mulkiiluhu isku dayo inuu furo albaabka, ninkii guriga lahaa ayaa yaabaya, sababtoo ah albaabka xagga hoose ayuu ka xiran yahay. Markuu meel daloosha ka fiiriyo, wuxuu arkayaa laba qof oo ka sii dhacaya daaqadda. Kadib markay si guul leh uga soo baxsadeen aqalka, Choi wuxuu ku martiqaadayaa inay la noolaato isaga. Si kastaba ahaatee, Christina oo go'aansatay inay aado Afrika, waxay kula talisay Choi inuu sii wado wanaaggiisa, waxayna ku casuumaysaa inay caawa wada aadaan xaflad. Habeennimadii, wuxuu aadayaa gurigii xaaskiisii hore. Markuu albaabka garaaco, waxaa ka farsa gabadhiisi yarayd, wuxuuna u dhibayaa bashqad iyo lacag, isagoo inantiisa ka codsanaya inay ka qabato. Isla markaana xaaskiisii hore ayaa soo baxday, markuu arkana wuu macsalaameynayaa, wuxuuna gabadha yar ka codsanayaa inay noqoto gabadh wanaagsan. Intaa kadib, Choi wuxuu aadayaa xafladdii, isagoo kasii aadaya qaybta sare. Sida uu xogta ku helayna, waa goobta uu joogo gacan ku dhiglihii saaxiibadii dilay. Islam filana waxaa ka hor imaanaya ninkii, isla markiina wuu weerarayaa, wuxuuna ka soo tuurayaa saqafka sare ee dhismaha. Intaa kadib, waxaa u suurtagelaysa isaga inuu goobta ka baxsado. Christina markay dhammaysato xafladda, waxay arkaysaa Joy oo wadada jiifa, isagoo markaa sirqaansan. Si degdeg ah ayuu markaa ugu imaanaysaa oo ay toosinaysaa, waxayna ka kicinaysaa markaa wadadii uu jiifay. Maalinta xigtay, marka ay Christina ku dhowdahay inay aado Afrika, waxay warqad ka helaysaa Joy oo damacsan inuu meesha ka saaro dhammaan dadka xumaanta ka wada magaalada. Marka uu suurto gasho inuu ka nadiifiyo, waxaa kale oo booliska ugu warbixinayaa cid kasta oo ku hawlan ka ganacsiga haweenka. Intaa keliya kuma eka, si la mid ah wuxuu lacag siinayaa mulkiilihii guriga, maadaama gurigiisa uu deganaa muddo 8 bilood ah. Choi ayaa sidoo kale lacag siinaya qofkii daryeeli lahaa dadkan derbijiifka ah. Dhammaadka filimkana, Choi ayaa halka uu ku sugan yahay waxaa ogaanaysaa diyaarad aan wax duuliya lahayn. Filimkiina saas ayuu markaa ku dhammaaday. Haddii markaad xiisaysid muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan laygaree si markaa dad badan u gaaro. Waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkii tegayaa Ramadaan Kariim.